dagaal baa laga soo noqday, ghazwatu uxud baa laga soo noqday. Muslimiinta marka qaar baa maalintaa istishaaday oo la laayay. Waxaa dadka dhex maray in nebigii la dilay xataa calayhi salaatu wasalaam, gabar muslimada oo ilaahay rasuulkiisa jecel ayaa waxaa maalintaa laga dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Waa afartii nin ee ugu qaalisanaa, aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda, intaba way istishaadeen. Dabadeed way soo baxday markii jeyshu soo noqday, waxay maqashay rasuulkii baa la dilay. Marka rasuulka wax kasta iyada kaga weyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ixtasibii waxaad tirsataa oo aad u sabirtaa, aabbaha waa la dilay ogow. Waxay tiri, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maada facala rasuulullah, rasuulullaahi muxuu sameeyey, maxaa la yeelay? Waxaa la yidhi, waa nabad qabaaye, wiilkaagiina waa la dilay. Igadaa bay tiri, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, rasuulullaahi see buu yahay, wuu nabad qabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi, ninkaagiina waa la dilay. Waxay tiri, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laakiin rasuulullaahi iga warrama, muxuu qabaa, waa fiican yahay la yidhi. Waxaa la yidhi, walaalkaana waa la dilay. Innaa lillaahi wa innaa rasuulullaahi bay leedahay taa. Waxay tiri, rasuulka ilaahay oon arko oo lugihiisa ku socdo mooye ma degayo. Markaasaa la yidhi, wakaa rasuulullaahi socda. Markaasay kelimad cadiimay tiri, waxay tiri, kullu musiibatin bacdaka jalalun, musiibo kasta oo adiga kaasoo hadhay waa wax xaqiiroon waxba ahayn. Aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, wiilbaa dhintay, hebelbaa, adduunka oo dhan baa burburay, maa yuhimuna. Mar haddaad rasuulullaahi adigu lugahaagii adoo ku socda aan mar indhahayga kugu arkay. Hadaa xubbu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo laga doonayo. Xubbu rasuulillaahi qofka qalbigiisa uu galo sunnadiisu jeclaadaa, gurigiisu sunnadiisa. Wuxuu ku dadaalaa maalin kasta inuu sunnada nebiga wax ka kororsado, wax u siyaadaan, marba sunnadii nebiga wax uga siyaadaan. Sunnada nebigu baaraa, soo waxuu cuni jiray, soo bay u seexan jiray, see bay noloshiisu ahayd, see buu adduunyada tan u arkaay. Annagu hadda aanu hamigeeni iyo qamigeeni ay noqotay, see rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zuhdigii ku noolaa. Markii ay aswaajtiisu, zawjaadkiisu ay ka dalbeen inuu nafaqada u yar kordhiyo, ma aha guriga iga bedeliyo, fadhigii baa igu duugoobay iyo daahyadii baa la bedelay iyo alaabtaan aad qasaysiin, maahaas maa dhan ma aha, ma aha. Waxoogay nafaqada noo yar kordhi, oo nafaqada la kordhinayo waa maxay? Dee bil iyo laba bilood baan dab la shidayn, khayraadkiina waa yimaadeen, laakiin nolosheedna meeshay taagan tahay. Yaa rasuulallah, intaan isaga jawaabin, ilaahay baa qur-aan soo dejiyey, ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo, si muslimad kasta ay u ogaato qiimaha adduunyada ay ka taagan tahay, ilaahay iyo rasuulkiisa meesha ay ka taagan tahay. Yaa ayuha nabiy, qul liazwaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya wazinataha fatacaalayn umatickun wausarixkunna saraaxan jamiila. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. نبي أمر لسي وحلينا خيار قلي زوجات كاغا حد كترا. إن كنتن تردن الله تردن الحياة الدنيا نرش الدنيا ذا وزينتها قروح ذا حد دون إيسان فتعالينا كالايا umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Yacni waa idin furayaa, waxaana idin siinayaa wixii haweenka la siin jiray markii la furo, idin dhabina maayo, si wanaagsan baan idin furayaa, wax dhibaatana idin soo gaari maayo. Haddaad se tihiin kuwa doonaya Allah iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhira, waa Allah war rasuul waddaar alaakhira kuwa jecel haddaad tihiin oo doonaysiin, fa ina allaha ilaahay أعد للمحسنات من كن أجرا عظيما. محسنات كإذن كإذن كمذا وحو دياريي أجري وين يا دياري الله يا قلبي قوة مركة إلهي وكو وينا إلهي مركو إلى شيء با وين وحوين بيو أركيان وحوين بيو أركيان. أنا هذا مركة أسكا مغلين حرف قرآن كقف كي أخريا طبعا حسن وهلية سو وحبا وحا كان إناد مقا شيء با كمان ديجي سيتوما أيها مايا وحوين الله إلهي وحو أكتي سكوين وحوين بو أكتو ذكاء. رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو خيار قليي أمنا عائشة كبلا رضي الله عنها
wuxuu yidhi wax dhibaata ama jiro, labadaada aabbaha yahuudana la tasho haddaad doonaysid islaamnimadaada iyo diintaada iyo muslimad caadi aad iska noqonaysaa, wax ciqaabana ma jiro, waana kala tegaynaa. Oo anigu wada adduunyada haddaad doonaysid adduunyada ma wada joogayna waay macnaheeda. Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam maya waxay tiri waxaan doonayaa oon ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daalal aakhiran anigu doortay bay tiri. Gabdhaha kale ee xaasaskaaga kale ha iga sheegin. Markaasuu yidhi may waan u sheegayaayo aniga wax qarila ima dhihin, waan u sheegay mid kasta u sheegaya radiallahu canhunna wa ardaahunna sidii uu u sheegay mid kastana uu sheegay. Caaisha ikhtaarat illaaha wa rasuulahu wadaara alaakhira, adigana maxaad dooratay? Allaha wa rasuulahu wadaara alaakhirata ayaan doortay. Maanta maxay heleen? Waxay heleen inay noqdaan ummahaat almu'miniin zawjaati rasuulillah, inay nebiga magciisa ahaadaan filjanna ayay noqdeen. Hadday adduunya dooran lahayn xaggee maanta mari lahayeen? Annagana waa ka haddayna haysataa muslimad kaste iyagaa qudwo ku ah inaad ku dayatid rabbigaa jaciilkiisa rasuulkiisa iyo daaralaakhira. Daaralaakhirana inaad jeclaatid baa lagaa doonayaa. Arrinta labaadna waa inaad mu'min kaste iyo mu'minad kaste ilaahay dartiis u jeclaatid. Haddaad kaa dhab tahay inaad ilaahay jeceshahay, rasuulkiisana jeceshahay, aakhirana jeceshahay, walaalkaaga muslimka ah, walaashaada muslimadda ah jeclow. Qabiil ha ku jeclaanin, isku reer baana ha u jeclaanin, waxbaan nugada maya. Haddaad isku qabiil tihiin ama walaala tihiin ama ilmadeer tihiin, haddana muslimad fiican isla tihiin jeclow. Laakiin inaad kan soo dhaweysato waa reer waxaan nahay rebel baanu isla nahay diinna isugu aydaan isugu iman, kii muslimka walaalka ahaa ama walaashaadii muslimadda ahayna aad fogayso, leanna waa qabiil kale. Markaa run kamaad sheegin, ilaahay jeceylkiisana run kamaad sheegin, rasuulka jeceylkiisana run kamaad sheegin, aakhira jeceylkeedana run kamaad sheegin. Haddaad run ka sheegayso ilaahay dartii baad qofka u jeclaanaysaa, ilaahay dartiis baanad qofka u nacaysaa. Nacaysaa maxaa laga wadaa? Adiga muslim haddaad tahay muslimada, gaalka adduunka ugu xun necbaasho shakhsiya lagaama rabo. Gaalka gaalada ah kufrigiisaad necebtahay mooye, in isaga khayrka aad la jeceshaa waa lagula rabaa, khayrka la jeclow. Muslimka walaalka ah, muslimadda walaashaa ah ee muqasirada ee salaada gaabisay diinta gaabisay, iyada shakhsiyan u nacma aha, camalkeedaad nacaysaa, laakiin iyada waxaad ku dadaalaysaa inaad hanuuniso oo diinta ilaah ugu yeedho ood ilaahay jeclaysiiso ood khayraad kala hadashabaad isku dayaysaa had iyo goor, taasaa lagaa rabaa. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ilaa lillah, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawata aliimaan, dhadhanka iimaanka macaankiisaa lagu helaa. Tan ugu dambaysa waa kufriga iyo inaad nacdo, gaalnimada inay kula xumaato. Gaalka aad nacdo, gaalka aad nacaysa waa maxay? Camalkiisaad ku nacaysaa, gaalnimadaad nacaysaa, kufrigaad nacaysaa, dariiqadii iyo dariiqadoodaad nacaysaa, waxaad u kahanaysaa sida aad u necebtahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro qof jecel male. Sidaasoo kaleaad gaalnimadana aad u nacaysaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamaati xalaawati aliimaan bay ka mid tahay. Marka aan warka soo gabagabay waa ku dheeraaday, waqti dheerna laymaba siinin, acmaal kale iyo xawlo kale ayaa jira. waxaan warka kusoo gabagabaynayaa akhawaati fillah, inaan horta ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala isu jeclaano, inaan allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino, meel cidlana ma aha, caruurteenna aan ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmaha yar cuntada aad siinaysid baad ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soomaa, bariiskan yaa sameeyey ku dheh, waxaad u sheegtaa bariiska in ilaahay sameeyo. Xabad bariis adduunkuna hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn karta inaysan jirin. Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg saa ku jeclaysi. Ilaahay u jeclaysi ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranaya, kullu shay ilaahay baa nasiiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari innaga dhexdeennana aan ilaahay isjeclaysiino. Qofka ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu rabbigii iska sheekeeyo. Beri baan qolo meel makhaayad fadhiya ugu nimid, markaasaan idhi intaad saacado badan iska fadhidaan ma dacwo iyo diinta ilaahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi maxaan aqaanaa u sheega, waxaan wax kale ha sheegin. Ninkan saaxiibka ku hor fadhiya waxaad ku tiraa warniyow anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay, waa tinta kugu taal. Hadda tinta madaxa
way iska dheeraataa. Tan oo xiribaha oo indhaha ka koreysa iyo kuwan xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soomaa iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahan soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina. Labada amar yaa bixiyey, timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan yaa iska sii daayey, kuwan laakiin yaa ku yidhi meeshaa ha dhaafina. Waa rabbul caalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaan madaxa noqon lahayd soo dhibaato weyn ma dhacdeen. Intaa u sheeg baan ii ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsantaho waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey ugaada xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin kuwaan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dheereysto ma wanaagsana. Waa sunnada waa inaad iska jartid wey, usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa haddana way soo baxaysa ilkuhu, laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka waran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyaha oo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara adihi lahayd soo dhibaato kuguma dhacdeen. Intaa kaliya haddaad u sheegto qofkaa Ilaahay uu jeclaanayay, xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku biiray. Marka taa aan ku dadaalo, dacwadaana aan ku dadaalo, qur-aankana aan la noolaano, qur-aanka saaxiib aan ka dhiganno, qur-aanka qofka xifdisan alxamdulilah. Sidaa gabdhaha qur-aanka inoo xifdiya oo kale intiina kalena waddada unbaad haysan baan u malaynayaa, ama horaabaad u xifdiseen qur-aanka xifdigiisa inaan ku dadaalo, leannahu waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay jeclaatay hadalkiisana waa inaad jeclaato. Marka qur-aanka aan baranno, kuwa bartay oo xifdiyey iyo kuwa baranaya un aan noqonno. Qofka ka soo haray eele anigu hadda mana baran karo, waa da'baan noqday ama hawl kalaan ku mashquulsanahay, wardi yeeloo maalintii qur-aanka waqti aad akhrisata samayso. Xataa haddaad carabka ka akhriyo weydid, cajalad soo qaado ama bahalkan mobaylkuba hadda ka buuxa, mushafkiina soo dhigo. Maaha laakiin inaad mashquulsan tahay adoo feejigan oo dhagaysanaya oo ninkii akhrinaya la soconaya, sidaas ku akhriso oo ku dhammee qur-aanka bishiiba mar dhamme. Nuur bay kuu noqonaysaa, hidaayay kuu noqonaysaa. Guriga naftirkiisa aad qur-aanka ku akhrinayso, Ilaahay barakaad iyo anwaar ayuu soo dejinayaa. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafirin yihiin oo sii socdaan oo waddamo kale u socdaan oo meelahaas maaragtay gaalada caddaanka ay joogaan ay waddamada u sii socdaan ayaa la ii sheegay. Hadday arrintu ay sidaa tahay, dhib ma leh, hadda iska noqdo oo ha tegina, maba idinku dhahayo. Haddaa idinku dhahana maba iga yeelaysiin. Laakiin midaan idiin sheego meel kastoo tagtaan Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaahi, Kanada yaa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Maraykanka yaa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Yurub iyo Finland iyo Holland iyo Sweden iyo meel kaste Allah rabbul caalamiin aleh. Ilaahay meel kastoo tagto ku baro, ku caabud. Tegidda aad tegaysidna biniyati dacwati ila allahi u tag. Waxaad u tagtaa qof muslimada diinteedii xambaarsan oo doonaya in diinteedii ay dadka kale gaarsiiso, sidaa ku tag. Markaasaa Ilaahay kuu barakaynaya tegiddaada, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala daaciyad ila allahi kaa dhigaya. Haddaa adigu saa isu qirto dariiqadeeda allah ku waafajinay, allah ku siinay, ilaahay baa kugu ilhaaminaya. Laakiin inaad tagto. Midda kale waa in khawf iyo cabsi ay nagu jirtaa, maxaa yeelay waa laydin tusay. Dadkii hore soomaalidii hore oo qaxday ma tihiin idinka? Hadda waa aragteen aathaartii ka ratibantay iyo wixii ka dhacay waad wada aragteen. Yacnii waxaan garanayaa meelaan mar isugu nimid oo Yurubtaa ka mid a ayaa nin odaya, waxaa la yiri ninka kan gabadhii uu dhalay, gabadh uu dhalay ayaa gaaladu ka qaadatay bal u soo duceey. Ninkii odayga ahaaba hadlay, gabadhii buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi gabadhayda waa lagu faani jiray magaaladoo dhan xijaabkeeda iyo quruxdeeda, mar quroon bay isbedeshay. Gaaladiiba waxay ku tiraaneen dharkan waa laygu qasbaa. Khalaas, gaaladii mar haddii saas ay ku tiri waaba la kaxaystay, waa layga kaxeeyey muddo, waxaa la yidhi ma arki kartid. Kadibna iskale iskuulkii walaalaheed ay dhiganayeen ayaa dib loogu soo celiyey iyagoo dabagaab xiran oo calooshu qaawan tahay
oo sidii gaalada u xiran ayaa lagu soo celiyey. Anigiina waxaa la yidhi weli ma hadli kartid, halkaana ma usoo dhaafi kartid, haddii kale iskuul kale la geyn lahaa maxaa iga dhici lahaa buu. Ninkii duq ahaa intaa markuu ka sheekaynayey ayuu iska ooyey, waa iska ooyey, washayn kari waaye, waa iska ooyey, soo ma garan. Macnaha waxaan ka wadaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadku dee hadda waaba la faafiyaa warkane, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagana gabadhiisii usoo celiyo baan Ilaahay uga baryaynaa, hadday soo noqotayna Ilaahay hidaayii hanuun siiyo. Sheekadaasi way badan tahay, aad bay u badan tahay. Macnaha in khawf iyo cabsi idinku jiro waa daruuri oo aydaan isdhiganin oo diintaada ku mintidid oo ilmahaaga naftirkooda dhaqanka aad kula dhaqmayso hadda aad wax ka bedasho. Xijaabkan ay xiranayaan iyo maxabbatan lillaahi aad u dareensiisid Ilaahay jacaylkiisa inay arrintan ay u samaynayaan. Tawfiiqdan Allah nawaafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo meel kastoo joogtaan, ba Ilaahay idin ilaaliyo intiina joogtana Allah ilaaliyo, inta sii socota ee dibadda u dhoofaysana Ilaahay ha ilaaliyo, kuwa dibadda nooga maqanna Allah ilaaliyo, kuwa caruurtoodu laga qaatay Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kaste oo miskiin ah oo ilmaheedii gaaladu intay ka qaateen barool la fadhida, in Ilaahay qalbigeeda ka farxiyo, ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Inna waliya dhalika walqaadiru calayhi.